Bilaabaya madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxay soo saareen war saxaafadeed oo ay ku cambaareeyeen waxa ay ugu yeereen isku day weerar oo ay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku dayeen ama ay damceen inay ku qaadaan xarunta madasha xisbiyada qaran sidoo kalena ah hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Isku daygan weerar waxay madashu sheegeen in ay dhaceen 23-kii waa 22-kii ilaa 23-kii bisha Maarso ee sanadkan 2020 xilli habeen saqdhaxa ah. Shirqoolkaas waxay madasha xisbiyada qaran ay aaminsan tahay inuu ahaa mid lagu bartilmaameysanayo hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaasa sidoo kale noo muuqatay inay ahayd isku day lagu abuurayo xasilooni darro iyo gobofalla dhaca ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. War saxaafadeedka ayaa qeybta ugu dambeysa madasha waxay ku sheegeen ugu dambeyn waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaado iyo isku dhacyo ciidan lagana weecin howlahooda qaran ee loo igmaday ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isla qoraalka madasha ka soo baxay loogu baaqay inay ka feejignaato waxa isku dayga ah ee abuuri kara xasilooni darrada amni iyo midda siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta loo jeediyay waxayna ku tilmaamtay warkaas mid aan sax ahayn. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa inuu yahay waxba kama jiraan eedaha lagu xusay qoraal lagu sheegay in oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran kaas oo lagu sheegay in lagu weeraray ama laysku dayay weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda talada haya amnigooda uu waajib ka saaran yahay ciidanka gaarka u tababaran ee madaxda ilaalisa ee koofiyad, waxaana sidoo kale la sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay dowladdu ama ciidamadu isku dayaan in wax loo dhimo karaamada ay leeyihiin madaxdaas. Qaybta ugu dambeysa wasaaradda amniga qoraalka ka soo baxay waxaa lagu yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka digeysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ay shaqsiyaad la garanayo ku doonayaan in ay dano siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba warqadan iska soo horjeeda oo qaarkood luqado adag ay ku qoran yihiin baragraafyada qaar maxaa ka dhalan kara, waxaa su-aal arrintaasi ku saabsan aan weydiiyey Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur. Warbaahinta madaxa bannaan ama social media waa ku arkay habeenadii lasoo dhaafay inuu jiro dhaqmagaar ciidano dad mas-uuliyiin guryahooda agagaarkooda lagu arkay, laakiin anigu shaqsi ahaan ma xaqiiji karo oo meeshiina anigu ma tegin qof tegey ama dad tegey oo mas-uuliyiin oo iga soo waramana ma arkin. Laakiin warqadan ka soo baxday meeshan madasha qaran ka soo baxday waxay leedahay waxaa jiray laba habeen oo lasoo dhaafay oo bisha 22-kii iyo 23-kii waxaa la arkay ciidamo uu kulli meel uu degan yahay madaxweynaha hore agagaar guryaha degan yahay degaankiisa agagaarkiisa ayaa lagu arkay. Marka haddii madasha xisbiyada qaran waan ognahay inuu madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweyne Sheikh Shariif oo madax ka yahay uun xafiiskiisa wasabka soo baxday, uma malaynayo inay meel ebir ah oo aan waxba ka jirin oo aan dhibaato ka jirin inay inta waqadan kasoo qorto kasoo baxdo madaxweynuhu asoon arkin warbaahinta lala adeegi lahay lala wadaagi lahay uma malaynayo. Waa dhici kartaa xafiiskiisa dad ka shaqeeya inay dokumenti gargaariyaan, laakiin intaynan u gudbin laasim waa inay madaxweynaha la wadaagaan warqadan idoon madaxweynaha aan la tusin in lasoo saar uma malaynayo. Sidaasoo kale uma malaynayo madaxweynuhu inuu ogolaan lahay warqad aan haba yaraatee wax meel aan wax dhibaata ayna ka jirin inuu aqbali lahay in oo yacni hadalkan culus uu soo gaaro oo weliba ay ku socoto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay iyadoo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dul keeno guriga Sheikh Shariif. Dadamaa Sheikh Shariif gurigiisa dabcan waa wax uu arkay, iyo marka villa Soomaaliyana ay daba taagan tahay waa arrin oo khatar waaye, arrin la fududeysan kara ma ah.
hase yeeshee dhinaca kaleeto iyadana warqad kaleeto oo la sheegay iyadana inay kasoo baxday wasaaradda amniga iyaduna waa hadlaysaa waxay leedahay madaxweynihii hore xasan sheekh iyo sheekh khaliifba ammaankooda waa sugan yahay waana la ilaalinayaa waana madax qaran ixtiraamayna leeyihiin waxaa kaleetay sheegeen dowladda federaalka ee soomaaliya waxay ka digaysaa bay yiraahdeen ficilada xun iyo wararka been abuurka ah marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha wiilba warqadda waxay kasoo baxday xafiiska wasiirka ee kasoo baxday wasaaradda amniga kasoo baxday marka wasiirka amnigu inuu adeegsado ereyadan ah waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah macnaha marka ficilada xun iyo wararka been abuurka ah waxay ku socotaa haddii warqadda hore uu jawaaba warqaddaasna waa dhaanayd iyadoo aan madaxweynaha lasoo marsiin lama soo gudbi karin intaas kuma ekaan wasiirka amnigu kuma ekaan waa sii socdo waxau dhahay shakhsiyaad la garanayo ay ku doonayaan inay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raatoona lahayn marka haddii wasiirka amniga waxaa laga rabaa shakhsiyaadkan uu garahayo oo isagu uu garanayo oo ku kacaya ficilada xun iyo been abuurka samaynaya waxaa la rabaa wasiirka amniga waxaa laga rabaa dadka soomaali inuu u caddeeyo oo uu u sheego waa ayo dadka fidinaayo ama uu u digayo oo samaynaayo ficilada xun iyo wararka been abuurka ah shakhsiyaadka uu garanayo oo samaynaya si ay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad aan toona lahayn waxaa laga rabaa inuu soo sheego doctor xasan si la mida warqadda kasoo baxda madasha xisbiyada iyadana qaybta ugu dambeysa xoogaa luqad adag ay ku qoran tahay waxaa lagu yidhi ugu dambeen waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaado isku dhacyo ciidan iyo in aan laga weecin howlahooda qaran ee loo igmaday marka soo iyada laftirkeedaarrinka la rabo soomaali inay ka hadlasho waa kaas madasha qaran oo keliya maahe qof kasta oo soomaaliya waa inuu ogaado asgari kasta oo soomaaliyeed oo qorisda waa inuu ogaado asgartu waa inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda hadda ka horay afgaro waddankan siyaasaddiisa afduubtay waxayna sababtay inay soomaaliya qaranimada ay diinto asgarigii amar ka qaatay siyaasi oo ku amra inuu fuliyo shaka aan dastuurka u ogolayna ha ogaado digirta waa dimbine waana lagula xisaabtami doonaa intaas waxaa dheeryaha siyaasadda soomaaliya looguma tala gelin in la asgareeyo haddii ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeedna waa in dadka soomaaliyeed loo soo bandhigaa cid kasta fikirkeeda waa inay soo bandhigtaa xurayna u tahay dastuurkaana siinaya alla ciddii isku dayday inay siyaasadda soomaaliya ciidamayso oo dana siyaasadeed oo ay leedahay ay ku gaarto qoriga caradiisana qori kalaa laga horgeynaa sunadaanana bartay qof aqbalaana ma jiro waddankaana laysma caburin karo ciidana laysuma isticmaali karo xoogna laysuma isticmaali karo waddankan waxaa lagu dhaqan karaa oo keli ah sareynta dastuurka iyo sharciga ciddii diidana waxay wadda waa laga diidan maxaa ka dhalan kara warqadahan isdiidan oo ay labada dhinac soo saareen waxaa ka dhalan kara khalkhalaa ka dhalan kara marka khalkhalka jira waxa uu yahay ama waxaanu ha dhacaan amaysan dhicin waddankan waxaa jira perception oo guudaa jira dadka soomaaliyeed waxay qabaan tension ah in la rabo siyaasadda soomaaliya in la ciidameeyo what I mean here dad ayaa jira oo rabaan si ay dana siyaasadeed oo ayagu ay leeyihiin u gaaraan inay isticmaalaan ciidan dadkaas waa digaynaa hadday siyaasi yihiinna waa loo digaa hadday ciidan yihiinna waa loo digaa ee asgariga soomaaliyeedow haddaa tahay taliya ciidan laga soo bilaabo sareer guud iyo haddaa tahay dable ogsuurow nin siyaasiya oo danaysta ah inaadan dantiisa adoo fulinaya aadan fuli karin amarkiisa haddii aad fulisana dirinta waa lagula xisaabtamaa dadda soomaaliya waa inay ciidanka bannaanka ka tahay ma jiraa baa is leedahay xal aan ahayn in labada dhinac ay warqada isu diraan xal kale ma la heli karin oo ay arrintan uga wada hadlaan asal ahaanba waxaa khalada inuu abuurmo jawi keeni kara in la aamino ama la istuso ama dadka qaar u maleeyaan in ciidan laysu isticmaalayo waddankan looguma tiro gelin in ciidan laysu isticmaalo waddankani siyaasadiisa hadda ka horaa ciidan laysu isticmaalay wuxuuna ku dhamaaday burbur iyo dhammaad iyo haraagu ku dhamaaday looma baahna mar dambe inay isticmaalo ciidanka waxaa loo isticmaali karaa oo keli ah ninka dilbile ah oo qaranimada iyo amniga soomaaliya khatar ku ah ciidamaduna habeen madow inay guryaha galaan waaba khaladba ciidamada guriga ay gelayaan waa inay maalin cad galaan dastuur
dalka Soomaaliya uu qura cidii dambi gashay waa in warqad maxkamadda laga soo qaado ciidan iska socdo oo habeenka guriyaha galay oo dadka indhaha ka xiray oo dadka ihaaneysanaya wax hadda la wadana waa khald waana anti constitution wax la aqbali karana ma waa maxaa su'aashu ugu dambeeyso xaaladda wadanka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaaba ugu dambeeyay ka dhac marka eegto ee gudahan Soomaaliya ma ku muuqataa in xaalad adag lagu jiro xaalad adag waa lagu jiraa sababtoo ay tahay magaaladu ayadoo markii hore duruufo dhaqaale haysteen oo wadooyinkii la xiray oo iskuulkii la aadi waayay oo isbitaalkii la aadi waayay oo shaqadii ayna socon oo ay wada rafaasanay oo wada kasta si aan sax ahayn ee idoo baahi loo tabin loo xiray ayadoo oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay ee aan ujeedo amni aan loo xiray wadooyinka Muqdisho oo ma xiray ujeedo amni ama nabadgelyo oo ma xiray ee siyaasadeed u xiran yihiin ayadoo ay taas ay dirtay oo dhiban tahay dalka Soomaaliya guud ahaan waxa ka jira political tension ka jira laana waxa abuurmay jawi muujinaya in siyaasadda Soomaaliya la ciidamaynayo meel kasta waxa ka dhacaya waxa ka dhacaya dhusamareed wixii baydhabar ka dhacay waxa dibad ka socda waxa kismaayada la maagan yahay guntila waxa ka socda hirshabeelo wixii hore u soo martay waxa soo dhan hadii la isku dardaro ciidamada la tababarayo yaani waxay keenaysaa oo ciid cid aan cid ay ciid cid goor la qoray iyo shuruud lagu qoray iyo waxa lagu qoray aan la garanayn habeen madow la qoray tuutaan la soo gelinayo meesha soo dhigay waxyaabahaas oo dhan waxay abuurayaan cabsi siyaasadeed oona meesha ku jirta oo keeni karta siyaasadda Soomaaliya in la ciidameeyo. Victor Xasan Sheikh Cali Nuur waa aqooyahan siyaasadda iyo amniga bartay oo ila falqeynayay waraaqaha ka soo baxay ama warqadan laga soo saaray xafiiska wasaaradda amniga Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qarankaas oo looga hadlayay daandaansi ama wax ay weerar ku bixiyeen.